السلام عليكم. كورا هدي aan ku dhahay jaamacadda Harvard ee ku taala Cambridge, Massachusetts. Waxa asaasay kaniisadda Protestant. Diinta cusub ee caalamka 1637. Sidoo kale diintan waxay aasaastay jaamacadda Princeton University, New Jersey 1746. Haddaba aan isla eegno asalka diinta cusub ee laga aaminsan yahay wadamada UK iyo Scandinavianka, sidoo kale Mareykanka, New Zealand iyo Australia. sanadii 1517 wadaad masiixi ah oo Germany u dhashay kaasoo la dhihi jiray Martin Luther ayaa ka soo horjeestay jahliga aaminsanaan kaniisadda Katolika, sidoo kale dambi dhaafkii dadku sameyn jireen. kaniisadahan ayaa laan jiray cid walba isku dayda inay barato cilmi ka baxsan masiixiyadda. dambi dhaafkan ay kaniisado sameyn jireen ayaa ahaa in dambiiluhu lacag badan siiyo baadiriga si uu dambiga uga dhaqo, waxaana ka faa'iideysan jiray madaxda iyo dadka hantida haysto kaliya, halka maatida dambi la'aan Martin waxa uu kaniisadaha ku yiri waxaad sameeynaysan waa baadil, isagoo ku dhawaaqay diinta cusub ee Protestantka kaasoo dadku u siiyay inay baran karaan diintooda, sidoo kalena cilmiga maadiga ah laga furkan diinta, taasoo isla markiiba shacbiyad badan heshay Yurub dhexdeeda. sanadii 1509 boqorkii Ingiriiska Henry VII ayaa guursaday amiiradii Aragon, Catherine of Aragon. Catherine waxaa dhashay boqoradii Castile, Isabel, iyo sidoo kale boqorkii Aragon, Ferdinandkii labaad, oo ahaa kuwii Islaamka ka soo saaray Granada, mamlakadii ugu dambeysay ee uu Islaamka ku lahaa dhulweynihii Andalus. inta badan Catherine carruurtii ee Henry u dhashay ay wada dhinteen, walow ay gabdho wada ahaayeen. isna wuxuu doonayay wiil ka dhaxla xilka, wuxuuna baadarigii Rome fadhiyay u sheegay inuu doonayo inuu furo Catherine si uu u guursado gabar kale u jeclaa, maadaama ay Catherine tahay gabar laandheer ah, sidoo kalena ka soo jeeda qoys reer boqor. wuu furi waayay baadarigii Rome fadhiyay. mar labaad buu Henry keligii go'aan intuu iska qaatay furo gabadhii Catherine ahayd, sidoo kalena guursaday tii uu jeclaa oo la dhihi jiray Anne Boleyn 1533. Pope Clement oo Rome fadhiyay ayaa guurkiisa cusub baabi'iyay, kaasoo sheegay Henry inuu gabadhan xaaraan ku haysto, sidoo kalena carruurtii ay u dhashay sharci darro yihiin aysan dhaxli karin boqortooyada UK. markaan xigtaa Henry wuxuu sheegay inuu ka baxay kaniisaddan xornimada ka qaaday, isagoo ku dhawaaqay kaniisad cusub oo uu u magac daray kaniisaddii England 1534. kaniisaddan cusub ee England ayaa ka furtay islaantan awalba furmi weysneed, sidoo kalena sharciyeysay guurkiisan cusub. Anne Boleyn waa islaantii dhashay boqoradii caanka ahayd Queen Elizabeth I. nasiib darrose iyaduna wax wiil ah maysan dhalin, sidaa darteed wuxuu amray inaan furin kaliya loo ekeen ee la dilo, maadaama aysan ahayn gabar laandheera ah sida Catherine oo kale. Henry sababtuu diintan cusub u samaystay ayaa ahayd inuu helo wiil xilka ka dhaxla, islaantii dhali weysana dil ama furin u yaala. mar saddexaad buu wuxuu guursaday Jane Seymour oo ahayd islaantii u dhashay Amiir Edward, kaasoo xilka ka dhaxlay Henry. markuu xilka imaaday Edward wuxuu sii waday diintii cusub ee aabihiis ka gudubtaa. ugu dambeyn waxaa xilka timid Queen Elizabeth oo hooyadeeda qoorta laga gooyay. Queen Elizabeth waxay ka soo horjeestay awoodda xad-dhaafka ahayd ee Pope-ku lahaa, sidoo kalena waxay meesha ka saartay kaniisaddii Katolika iyo diintii cusbad ee aabaheed lahaa, kaniisaddii England. wixii markaasi ka dambeeyay boqortooyadii Ingiriiska iyo dhammaan dhulalkii ay gumaysanaysay ee dunida cusub sida waqooyiga America, Australia iyo New Zealand waxaa ka dhaqan galay diintan cusub ee Protestant. haddaba sidee ku fitay diintan cusub? si ay diintan cusub dadku u gaarsiiyaan waxay fureen isbitaallo, iskuulo iyo jaamacado si ay fariintan Protestantka dadku u sii dhexmarsiiyaan. dhaqankan adeega bulshada fariimaha diimeed loo sii dhexmarsiiyo waxaa bilaabay Islaamkii hore. sanado ka hor dhulkii Andalus waxaa ka jirtay masaajido lahaa xarumo caafimaad iyo madraso lagu barto culuumta diiniga iyo tan maadiga ahba. sidoo kale jaamacaddii ugu horreysay ee caalamka waxay ahayd masaajid ku yaal waddanka Morocco, kaasoo la dhihi jiray Al-Qurubiyiin, waxaana aasaasay gabar muslim ah oo la dhihi jiray Fatima Al-Fihriya. waxaana ku daysaday caalamka galbeedka sida masiixiyadda Katoolik.
oo iyaguna sameeyay jaamacado badan oo maanta naqaano.